بسم الله الرحمن الرحيم كدون كلابادا قولي مداني محمد شيخ عثمان جواري يوم مداني عبد حاشي عبد الله يوم كوحيقو ندو دا كدون كلابادا قولي دور شد مدحوينها اللي بانا دا شرفت له تلياشا عيدا مدا ورباهينتا هي مرتدى الشرف عليه وحن يقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبناها الله حبناها بارلمان كي لبده قلي وحن مرك وحن مرك كوباد إذا كوه هم بليين أيا كل سوني ذا أي إنسانيين تذكر إنسان دورتي سماردي إنسان دورتي وحن إلهي ذكر بريعة إنه هوشين إذا فوضيه وحن شرف وين إياه إن المانت لبده قلي iyey martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku cadeeyo inaan soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4 sano ay soo socota iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo marka codkiina isiisaan sidoo kale maanta waxaan hortiina ka cadeenaya qaabka aan u wajahayo dibaatooyinka baahsan ee dalka ka jira mudanayaal iyo marwooyin dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag waxaana jira amni darro baahsan ciidankii qaranka oo aan daryeel lahayn nidaamkii dhaqaalaha oo burbursan cadaalad darro iyo musuqmaasuq baahsan masiibooyin dabiici ah iyo abaaro soo noqnoqda barakac joogta ah da'yartii Soomaaliyeed oo dalkooda ka haajiraya ka cararaya qaar badana ay badaha ku dhamaadeen waxaan taas ku sii darayaa oo aad markhaati ka tihiin in masiirkii dalka iyo dadkuba ay khatar weyn ku jirto taas oo ay sabab u tahay dawladda oo gabtay mas'uuliyadeedii qaranimo tii umadnimo iyo tii wadannimo dib u hanashada qaranimada iyo sharafta iyo karaamada umadeena waa waajib saaran golayaasha dastuuriga ah ma ahan in shacabkeenu naga rajo dhaco ama naga rajo dhigo ma ahan in caalamku tusaale ka dhigto ceebteena Soomaali waa naqanaa waa musuqmaasuq burcad badeed xag jir iyo wax badan oo la mid ah mana ahan inaan baahideenna dhaqaale iyo midda amni aan ku filnaan weyno mudanayaal iyo marwooyin si aynu dhibaatada dalka daba dheeraatay aan wax uga qabanno waxaan u baahanahay isbeddel dhab ah isbeddelka dhabta ah ma aha qof qof bedelaya ma aha dowlad dowlad bedelaysa waxa weeye isbeddel hab dhaqameed siyaasadeed waan ku hoos ku xusan waa inaynu bedelno hab dhaqanka siyaasadeed ee marka doorashada la galayo ama la gaaro lagu faano dowlad baa ay wadata oo dadka ay jujubaysa intaas waa dhaaftayba waxay taagan tahay dowladdu intay timaado ay tiraahdo hebel baan rabnaa ha la doorto lacagteedana waa ka daba keenaynaa dalkan beec ma aha dadkiisuna beec ma aha waalidiinteen iyo aabayaasheen aan ka dhaxalnay annagana carruurteena naga dhaxlaysa wax shilimaad gooya ma aha waxaynu bedelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee ahaa in shacabka aysan dowladda wada shaqeyn lahayn golaha shacabka tihiin codkii shacabka tihiin wakiiladii shacabka tihiin waxaan ku shaqeynaynaa rabitaanka shacabka shacabku iyo dowladdu waa isku hal markay kala tagaan waa marka ay shabaab xoogaysanayso waa marka ay leenayso xildhibaanada waa marka shacabkeena ay leenayso waa marka ay noo diidayso horumarka saas darteed shacabka iyo dowladda iswadata cid walba waa ka adag tahay
شباب بان إيمان كرين دولة شي شيء يعني إيمان كرين ساس درتي وين الشعب كله وانه وحين بدلنا حبناك عدد اللقى دكتي أها إم برلمان كله حيره قارتو دار شد دو دهي وسوا أرجني لبدي كوني لبدي تمانك واتي برلمان كله حيري وهاوشي برلمان كله وعي صحيح حيال حدنا سنة كهر واتي لحيري وهاوشي برلمان شرفت لها لو وعي مدل أود برلمان كاسكاله هي أدو قصر الشرع الدجنة وبرلمان رول كودة أما دور كودة مرنا كمان بيحكروا حبلغن كسياسات إيه أها إن مشرح إن مشهرة إذا ماذا شقارة دولة يكمل برلمان الله أرك حقوق إليه الله أركو هديت مركي للدور مركي للدونت مركي للدونه ماذا حلو أي بحسه مشاهرك الشقالة إذا ماذا يو برلمانكو ما هديد ما وحقوق شرعية وحنوجا هذا مشاهرة بلاني كم قيهين وحن بدلنا دقة كيس عصيد ملايين دولار لجو باب إيه موشن دولة لجو ردو يمد لجو لسه وحن أجن هاي وعاد حمو وهي بهنا وهي به الدولة دان لحي توصل إلى دقائق ويدي وحكم إذا استبدل عن معنى الحين دولة كسوة تبعده والدورتان وهي وقتك تاميشان يضو هول قبيه كأه وهي وقتك تا صدح رئيس وزارة يسال والبا إن دولة عصب لكينو مركا هل سنو سيوح لو قبانايا مركا وحلو باهاي هاي إن أرين تاسي وحبدا لقب دلو داقان كأوغوحن أو سياسة دينو كجر وحو يهي قوس إلا قوستو أو اللي يراهدو ماشا وحلقا مقبان كارو حالة دان ويادك تاه شعب كان دولة مرربان حقيقة معها بروبليم كو شعب كماها بروبليم كو قولها شعب كماها بروبليم كو مدحدة لدورتو ويهي أو داتكو قوس جارسية وحن بدلا يا دقن كي سياسة دين إيه مدحدة دولة دا عادة يكا دكتين إن سفرو أن لو باهنين لغو سي سعودو أو وقتها يهانتي دا قارن كاللغو لوميو وعادوحن محايا يلي وزارة دا الرماح الدبا دا جرته أو لو باهن يهي إني سعودو ماها مدحوينها إنو إن بشي بصدح جربحو ماها ساس درتين وإن لجوجي دقن كاس وحن بدلا يا دقن كي سياسة دين أها إن حل ليس كسارين نلاش أمنية حل بعندنا إكلية لحسوسته مالين تموشين لا بعض أما مرك عد لجربه وعندنا حنوي حل بعندنا يجا كيان ماذا هذا يجا دورتي يجا دل ما دحوينها معها كلية مرك لا بعضه مرك عد كلاجربه كلية معها وحال جربه ترى لجربه وحال جربه إنه يدور الداسي وحكر لسان وحين بدل إن أمنية عيد كله أي نوع نقطه مسؤول معنى هذا وحوي ولا شيء نقل يرده واسكرته ما هننكران مسؤولية ده أمنية وحن أمسنا هي واركين مركان برامج سركها وحيو بهاي المركز السيو إني هننكران أو إذا قال يهني يهين أو جيسين يهين مركي حقوق ضوضة ده ما الله صاروا waxaan bedelaynaa oo kale hadii aad fursad siisan oo aad dooratan halkaan raadinayo haduu ilaahay raado in dawladdu awoodeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeeg lahayd jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb kamid ah cabrin hadaadi dooratan hadaan magaalada nabad keenay waayo baabuurtu waa weynayd yaan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo markaan shabaab ka adkaano markaasan baawrta ku raaxaysanayna laakiin isma keenin kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku umada ka xiran yihiin dadkaad u baahnay arinta ugu muhiimsan waxay tahay wal rabaa in la fahmo siyaasadu waa xal raadin siyaasadu khayaana ma aha siyaasadu been ma aha siyaasadu ballan ka bax ma aha
meel ay adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta islaamkuna ma qabo. Qof intaad been u sheegto aad uga baxdo waa ceeb weyn. Mudanayaal mar weyn, inta aanan wax idinkaga sheegin barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ugu magac darnay ama halku dhig uga dhignay nabad iyo nolol, Soomaali intaasi u baahan tahay. Nabad yaan u baahan nahay, dad waalo isku mid aan nahay, waxba aan ku kala duwanayn. Qoladan bannaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata, nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto. Nolosha dadkeennu runtii waa mid aad u liidata. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu faqrisan adduunka, waana waddanka ugu qarisan ogaada marka loo fiiriyo natural resources. Barnaamijkaasna waa idin hor yaalla. Waxaan rabaa inaan wax yar dib idin xusuusiyo ballantii aan hadda ka hor markii aan raadinayay in la ansixiyo, aan hortiina ka ballan qaaday. Waxaan ka ballan qaaday arrimaha amniga inaan xoojiyo. Waxaan muddo yar gudaheeda annaga oo Ilaahay kaashanayna aan magaalada Muqdisho ka saarnay nabadiidkii oo markaas haystay magaalada Muqdisho, saad ogtihiinba 70%. Meel fog ma ahayn, baar bulsho hoosteedii joogeen, waad la socotaan Maka Mukarrama lama mari jirin. Waxaan bilownay bixinta mushaharaadka ciidamada amniga, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada xilligaas joogay. Waxaan dagaal adag la galnay musuqmaasuqa oo aan isbeddel ku sameynay hay'adaha dhaqaalaha. Waxaana kordhinay dakhliga dowladda oo markii aan iscasilay oo aan ka tegay, aan uga tegay khasnadda dowladda 7 milyan iyo bar, meeshaan uga imid khasnad maran. Waxaan dib u howlgelinay telefishinka qaranka. Waxaan dib u howlgelinay iyadana bangiga dhexe oo xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ay bilaabeen inay mushaharada ka qaataan. Mudanayaal iyo mar weyn, waxaan si taas la mid ah maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan dhiso xukuumad fulisa arrimaha ku xusan barnaamijka siyaasadeed ee nabad iyo nolol, oo isagoo faahfaahsan aad haysataan. Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo kaliya hal dhinac. Shabaab baa meeshay rabta weerarta, shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo kaliya ama dowladdu haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa labageesood. Waa isu tageynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddayse nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal gelinaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Waxaan ku sameynaynaa tirakoob ciidanka aan haysano oo howlgeli kara. Ciidanka aan howlgeli karinna howlgab baan ka dhigaynaynaa, xuquuqdoodana waa siinaynaa. Waxaan siinaynaa tababar ciidanka. Tababarka kii la yaqaanay maaha. Waxaan siinaynaa tababar wadaniyad yaan siinaynaa. Ciidamadeennu waa dagaalyahanno, waa yaqaanaan sida loo dagaalo, laakiin waa in la siiyo mabaadiid ay ku dagaal lahaayeen. Waxaan ognahay shabaab inay ku dagaalaan diin aan sax ahayn ay gowracayaan qof ashahaadanaya iyagoo Allahu Akbar leh. Saas darteed ciidamadeennu waa inaan siino tababar oo joogta ah oo la dareensiinayo wadannimada iyo waxay u dhimanayaan. Waa inaan siino daryeel. Ciidan aan daryeel lahayn ma dagaali karo oo calooshis maran tahay. Waa inaan mushahar fiican siino, waa inaan caafimaad siino, haddii uu dhintana caruurtiis inaan ka warqabno. Agabkoodu waa inuu u dhan yahay, dalab kasta waa inay haystaan oo ninka ciidanka uu kaga hortagi karo kuwa inkaarta Ilaahay ku riday. Markaas waxaan ka rabnaa anshax inay la yimaadaan iyo disbliin. Kii ku takrifala awooddiis ama shacabka dhibaateeya ama ciidanka la shaqeeya dhibaateeya, haddii khasbiyan wuxuu face garaynayaa ama wajahayaa sharci wajahayaa. Kii wax dilayna waa dilaynaa, kii dambi galana waa laga goonayaa dambiga. Moralkooda inaan kor u kicinno oo annagoo la shaqeynayna oo garab taagan oo caanaha iyo biyaha ka daba wadna inaan moralkooda kor u kicinno si ay uga hortagaan cadowgan u soo
maxaan ku raahday xaqiiqtay inay Soomaali u diidan nabad iyo nolol u diidan tan ugu muhiimsan waxa way command inay leeyihiin taliya fiican inay leeyihiin kuwa dagaal galaya taliyahaasi uu yaqaan waxa uu dagaal galaayo wax laga rabo shuruucdiisa waa in isaga naftigiisa la siiyo tababar joogto ah waxa yeelay hadii uusan lahayn tababarku u baahan yahay hadda ciidanku iyo askartu waa saraakiishooda weyn inaan isku dhafna ciidanka waa laga wada hadlaa laakiin wax adag ma aha wax adag ma aha ciidamadii horaa noo jooga oo yaqaanay sida loo rekruut garayo sida loo qoro ciidanka yaqaana waxaa la ii sheegay unugii oo 11 ahaa hal ku qabiil inuusan jirin macnaheedu waxay tahay hadda dagaal baan ku jirnaa qof walba oo Soomaaliya oo yiraahda dagaal diyaar baan u ahay dalka inaan difaaco waa u baahanahay laakiin waa inaan kordhino ciidanka oo aan isku dhafno arinta kale oo muhiimka ah oo qodobka labaad amniga ah abaabul shacabka Soomaaliyeed inaan u dhawaano weeyo cidda shacabka Soomaaliyeed u dhow yaa guuleysanaysa waxa ay shabaab nooga reynayso oo nooga adkaanayso wax kale maaha waa shacabka weyn shacabku waa inay dawladda aaminsan yihiin dawladda idinka halin ka raba inaad keentaan dawlad shacabku ku kalsoonaan karo shacabku waxaan ka rabnaa information inay keenaan macluumaadna siiyaan meesha ay ku jiraan shacabku waa inay dagaalka ka qayb galaan naftigooda shacabku waa inay dhaqaalaha bixiyaan oo loo wada istaago dalkan sidii looga xoreyn lahaa hororta waa inaan media aad isticmaalno annagoo culimada Soomaaliyeed ay bannaanka u soo baxayaan iyagoo macneynaya diinta muqadaska islaamka ah waxay tahay inaysan qabin qoladaasi waxa ay sameynayaan dhalinyaradan shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in ay khasban yihiin iyaga naftigooda oo aysan ogeyn kuwa u taliya meelaha amarka ka qaataan oo loo soo diray dalkan inay burburiyaan oo khayraadka aan leenahay aan u tagno oo adduunka ay naga hor istaagaan wax alla wixii maalgelin ahaa oo loo baahnaa saas darteed cafis baan u fidinaynaa anaa ugu horreeya wax cafis u fidiyey bil gudaheeda waxaa noogu yimid 300 meesha sarindila la yiraahdo anagaa dhisnay kadibna dowladii naga dambeeyey waa maamuli waayeen waxaaba qaatay baa hadda maamulaya dowladda ingiriiska waxa ugu horreeyay norwegianka yaa ugu horreeyay laakiin anagu cidna ma weydiisan taageero nin alla ninkii noo yimaado oo ka soo taga shabaabkana waxaan siinaynay $100 dagaalkan waa dagaal dhaba weey oo dagaal xaq ah weey maxaa yeelay waxa la rabaa in maxaan ku raahdaa diinteena muqaddaska ah la xumeeyo oo nolol tus inaan nahay dad xun sirdoonka inaan xoojino baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa weeye sirdoonka hadday awoodooda dhaqaale awoodooda aqoon hadii la siiyo waxaan aaminsanahay sirdoonka oo la xoojiyo aqoontooda inay hawshan baabuurtan isqarxinaysa oo hoteelada iyo dadka shacabka leenaya in wax laga qaban karo waxa ay maqlaysaan waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idin sheegaya waa sahal $1 million oo dollar bishii meel loo dhigo qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabo in dibadda loo diro dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate gareyno waxyaabaha ay qarxiyeen hadday yihiin hoteello hadday yihiin guryo inaan dhisno annaga maxay annaga ka mas-uul ah annaga ilaalin weyn annaga ilaalin weyn nabadgelyadii dadka ku dhinta inaan magdhow siino hooyooyinka iyo abayaasha ku dhinta ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan in aan u wadno maxaan ku raahdaa dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen macnaheedu waxay noqonaysaa marka shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda oo qofkii dhib ku dhaco ay daaweysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso arrinta nolosha saan sheegay slogankeenu waa nabad iyo nolol waana waxaan u baahannahay labadaas haddaan abaarno waxaan aaminsanahay dalkan inuu noqon doono dalalka ugu khayraadka badan waxa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno musuq maasuq waa cadowga siyaasadda cadowga dowladeed weyn sidee shabaabka cadowga shacabka u yihiin yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka waxaa laba beri ka hor la soo saaray Transparency International soo saareen sanadkii 10aad
inaan uga jirno wadanka ugu musuqmaasuq badan adduunka 176 baan uga jirnaa wadanka ugu horeeyna waa Denmark maxaan odiinaa Denmark la tartanno marka maxaan ugu jirnaa inaan noqono dadka ugu xun adduunka ilaa musuqmaasuq macnaheedu waa tuug weey diinteenu ma ogola dad islaanana maxaan gaarsiiyay in adduunku nala yaabo ay yiraahdaan dadkan bini aadan ma aha walaalayaalow mudan ayaa limar wooyin haddaad i doorataan musuqmaasuqayga musuqmaasuqu waa targetkayga ugu horeeya weey waa la dagaalamaynaa si foolxunna waa la dagaalamaynaa qofkii hantida qaranka ku takrifala dad ummadana waa ku ceebeynaynaa xabsi dheerna waa xabsi dheerna u direynaa kaabayaasha dhaqaalaha inaan soo celinno si dhalinyarada soomaaliyeed oo shaqalaanta haysato ay shaqooyin uga helaan waa inaan maalgelin shisheeye keenno maalgelin shisheeye ma imaanayo waddan musuqmaasuq hareeyey marna ma imaanayo maxaa yeelay yaa tuug wax ku darsanaya dadkaas waa dad nadiif ah ma Denmark ku imaanaysa ku imaan mayso maxaa yeelay rikoorkaaga ayaa leh waa inaan isa saxna annaga oo aan noqono dad islaan oo sax ah oo raba waqtiga caalamka hadda uu ku nool yahay 21st century liiraado inaan ku noolaano dib u heshiisiinta dib u heshiisiinaan sameyno dad waana waxaan ku kala duwanahay male waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay kala fogeynayaan laakiin dadka soomaaliyeed col ma aha waxaan xoogga saarinaa aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo nabadoon yaa noqonaya waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa mushahar joogtana u qorina haduu ilaah yiraahdo waxaan kaloo rabaa inaan dhameystiro wadahadalada u dhaxeeya walaalaheen Soomaaliland iyo dowladda dhexe Soomaali waa dad walaal ah ma kala maarano wixii ku dhaca anaga nagu dhaceen wixii anaga nagu dhacana waa naga naxayaan waa isu baahanahay ma kala maarano waana inaan ugu hambalyeyno runtii horumarka ay ka gaareen inay deganaasho xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale inay sameeyaan waana wax muhiim ah in looga daydo insha allah hadii ilaahay aad siisaan codkiina aad siisaan inaan meeshaas ka bilaabo dadkaas waa lahayn inaan la fariisano wax alla waxay tabanayaan si daacada oo ilaahay hortiisa inaan ugala xaajoonno maxaa yeelay annagu dad yar yaannahay oo isu wada baahan marka mar walba waa u baahannahay arrintaasi waxaa sal u ah nabadda iyo nolosha aan sheegay dowlad wanaag iyo sareynta sharciga dowlad wanaag waxa weeye wada shaqeyn u dhexeysa madaxweynaha ka bilaabanaysa iyo prime ministerka saan ognahay laga soo bilaabo 2000-kii ilaa hadda madaxweyne walba wuxuu shaqada ka tuuray prime minister ninka ugu yar yaa saddex prime minister keenay macnaheedu waxay tahay arrintaas waxaa lagu wada shaqeynayaa awalba dan gaar ah dan guud ummadda iskuma qabsato haddii ninka madaxweynaha uu barnaamij ku keeno dan guud waa inuu keeno qofka fiican maaha inuu raadiyo qof xun ama qof liito inuu keeno maaha haddii wax isku qabsadaanna in baarlamaanka sharafta leh in lasoo dhexgeliyo hawsha oo la yiraahdo hadii tala fiican keena marka labadan tala isku haynaayo ilaan dan gaara ma jirtee tala fiican keena waxaa laga yaabaa tala ka fiican labadooda in la keeno sareynta sharciga waa muhiim waa waxyaabaha aan runtii ka gaabino weyn haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sareynta sharciga ra-iisul wasaaraha waa ka gaabin dowladu dhan waa ka wada gaabinaysaa waxaa masal u ah example u ah madaxweynaheena hadda jooga oo waqtigiisa dhamaaday sharci kuma fadhiyo intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid idin ma oran waqtigii waa haleeli waay waxaan u baahanahay waqti dheeraad ah iigu dara oo i sharciyeeyay idin ma oran laakiin idinka waa sharciyeysan oo guddoomiyihiin baarlamaanka waa sharciyeysan laakiin isaga ma soo marin levelkaas saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas dhaqan fiican ma aha maxaa yeelay madaxweynuhu waxa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo
نظامك فدرالك ah نظامك فدرالك ah waxaan u baahanahay inaan si rasmi ah u hirgelinno hirgelintana ama dhaqan gelintana nidaamka federaalka ah waxa loo baahan yahay in dastuurka dib ugu soo sameeyo oo la qabyo kadibna afti loo qaado een waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada halkan ku jirta oo aan isleeyahay number fiican waa ku soo waso galay baarlamaanka een waxa Soomaali soo maray dawladnimadeeda saddex jiil jiil hore oo ahya wadani ahaa oo ka saaray dalka ee gumeysiga oo qabiilka banaanka iska dhigay oo midnimada Soomaaliyeed xoojinayay aad bay u soo shaqeeyeen Ilaahay hasiyo naxariistiisi waxay Soomaali keenayeen meel dawlad aan ka noqon karno jiilka labaad waa jiilkii dawladda noqday oo soo socday ilaa 1990 jiilka saddexaad waa dhalinyarada hadda soo gashay qaar kood oo ku hana qaaday burburkii een waxaan rabaa inaan xuso ee gudoomiyaha baarlamaanka hadda ka hor ee waxaan ku raaxmad mudane maxamed sheekh usmaan jawaari oo dhalinyaro la hadlayay dhalinyaradaasi wuxuu ku yiri hadal taariikhi ah wuxuu ku yiri naga raali ahaada saddex jeer naga raali ahaada oo naga raali ahaada waayo idin ma diyaarin wixii jiilkii anaga naga horeeyay oo SYL ka ahaa ee noo diyaariyeen oo wadanimada ahayd een waxaan marka su'aal ah marka jiilkaas dambe oo hadda jooga oo dhalinyarada u badan xilibaanada u badan een shalay marka jaamacadaha dhiganeysay waa la yaabanaydeen siyaasiinta Soomaaliyeed waa la yaabanaydeen waxaad lahedeen maxaa ka hadlaysan 16 sano waa badan tahay maxay wax isku qabsan waayeen maxay wax u hadlaysan yihiin hadda idinka qalinka haysta qalinka idinku gacantii ku jiraa waxaad kala dooranaysaan marka dhalinyaro xilibaan waa sharfantiin waxa kala dooranaysaan inaad sidii gudoomiyaha baarlamaanka aad raali gelin siisaan kuwa idinka dambeeya oo aad tiraahdaan markaan qalinka haysanay wax waa idin qaban weyn oo dana shakhsiyan qaadanay ama kuwii axyaa wadani ee SYSH ahaa oo midnimada Soomaaliyeed keenay jidkooda qaadaysaan wadankan badbaadiisa horseed yaad ka noqonaysaan dumarka Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb weyn ka qaatay baarlamaankan hadda aad baan ugu faraxsanahay inay ku soo bateen laakiin aysan dhammaystirmin 130 laakiin waa taariikhi waa arrin taariikhi ah ee waxaa nasiib darro ah Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka qiyaastii 16% hooyada dhalatay hooyada uur kale 16% waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo 16% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan infant mortality inay u dhintaan hooyada Soomaaliyeed waa tan markii dib u dhaco qaxda waa tan ooyaysa markii ilmihii ay ku baaba'aan badda waxaan idinka codsanayaa codkiina si aan u badbaadino dhallaanka iyo haweenka Soomaaliyeed oo runtii dib kugu daran iyagu ku dhacayo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh